barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhegeedu yahay dadku saddex buu isu yahay saddex nooc ayay dadku isu yihiin xagga xidriirinta iyo isu dhowaanshaha iyo qaraabanimada saddex waxyaabood bay isu yihiin ayaa la yidhaahdaa xidid xasabo iyo xundhuro isku yaal saddexdaa waxyaabood ayay dadku isu yihiin ayay murtidu leedahay markaad eegto dadka soomaalida la tilmaamayo ee afrikada kale aynu jenna la deganahay layinaal laga tilmaamayae laga baadi soo caybo waxaa la yidhaahdaa dadka soomaalidii waa dad isku mid a oo isku afa oo isku dhaqana oo isku diina oo waxba aan ku kala duwanayn inay taadhab tahay waxaad ku garanaysaa qofka soomaaligii waxa beelaha soomaalidu ay u taqaanae ay ka kooban tahay haddii qof quro soomaaliya aad tidhaaho war adigu yaa tahay oo uu kuu sheegu reerka uu yahay ama qoyskiisu ay yihiin oo markaa aad tidhaahdo war dadka a idiin dhaxay iyo kuwa idin dhalay iyo kuwa la dhalateen waxa u dhaxay iyo dadka xiriirka idinla leh markaad eegtaanoo tirisaan yaa soomaali idinka maqan reerkeebaa gurigiinna ka maqan markaad tidhaaho wuxuu ka odhanayaa reerna kama maqnaa oo way ku idil yihiin reer aan annaga reerkeenna marka isxididka iyo xidhiirka iyo meel walba la eego ka maqanoo soomaalihii ma jirto marka waxaa la odhan karaa soomaalidu waa qoys bal markaaan eegno dadka saddex buu isu yahay dadkana aad arkaysee tirada badan maba jira qofkaa fog dadku wa waa xidid oo waxaa isu keenaa guur xididka waxa isu keeno guuroo waa soddog iyo soddoh iyo seedi iyo dumaashi afartaa ayuu dadku isu yahay markii uu guurka dhex maro oo xidhiirka noocaasaa dhex maraya oo waxa weeyaan dadkaa way wada dhasheen ama waxaa weeyaan waxbay isu yihiin dadkaa oo xidriir xididnimo ayaa ka dhaxeeya oo sidii dadkii wadadhashay oo kale ayay isaga warqabaan oo isu xidhiiriyaan oy isu ixtiraamaan waxaa kaloo dadka isu yihiin waa xasabo iyo qaraabo ama deris ama macaariifo ama dad isyaqaan waa xasabo waa dad isu dhowo isyaqaan oo aan sina u kala fogayn oo mararka qaarkood ayay soomaalidu tidaahaa oodi ab ka dhow markay derisnimada iyo jaarnimada iyo dadka saaxiibnimada ay eegayso ama ay qiimaynaysay tidhaahaa oodi ab ka dhow oo warka kula ooda ah ee kula jaarka ah ayaa mid ab aad isku tihiinoo kaa fog kaasaa kaaga xaqla oo kaaga dhow kan oodda aad isla tihiin ee deriska aad tihiin marka xasabana wakaayo wixii saaxiibbo ah qaraabo dhow ah ee deris ah adigu un si uun wax idinkala dhexeeyaan ee shaqaale aisla tihiin xasabana dadkaasaa la yidhaahdaa waxaa kaloo iyadana layiihud midda saddexaada xundhuro isku yaalla waa dadkii wada dhashay ee isirka wada lahaa oo haddii la doono waxaweeyaan ama isku hooyo iyo isku aabba ahaa أما إسكو آبكلي يأها. أما إسكو أها أما إلما أذير أها أما إلما أبتي أها أما إلما إيد أها كاسو كلا كيال. أو وحا ويان. xundhiruha isku yaal waa dad wada dhalasho <laughs> dhiig ka dhexeeya weye marka bal dadkii soomaaliyeed ee badnaayeed arkaysae meeshii qulqulaya meel walba joogay saddexdaa waxyaabood ee dadka ah ee layidhi dadku sidaasay isu yihiin markaad ka soo soocdo maxaa haraya waxba hari maayaan dadkii oo dhammi waxbaad isu wada tihiin marka mar hadday sidaa tahay miyaanay habboonayn inaynu iska dayno qabyaaladda eexda ninjeclaysiga inaynu iska dayno oo dadka soomaalida oo dhammi aan u aragno dad ay wax naga wada dhexeeyaan oo aan isku wada dhownahay oo ama xidid aan nahay ama xasabo aan nahay ama xundhuro isku yaal aynu nahay inay dadku sidaa wada yihiin maynu ogaanno oo aynu taa ku talagalno oo aynu isxidhiirinno oo aynu iswalaashanno oo aan danta guud iyo taggaarba wada raacanno oo markaa qof walbiba haanai haruubkeeda adiga kugu saniyo adiga kugu sanbay subaga ku dhalaane qof walbaba hoo iyo hoo ii cun iyo hoo ma ahe adigu ii cun maynu ku wada noolaanno dhulka iyo khayraadkiisana way nugu filan yah oo naga badan yahay dhagaystayaal barnaamijkeenni murtimaal e aad kala socoteen idaacadda kulmiye maanta intaa haynoo joogo